بسم الله وقتك هو يرى أوغي كلي دمان دتك كسو قيب قلي سيوة دنيهين قلياش الدولة دا قلها وزيرة دا قلها أقل كسراء إيو قلها شعبك سراكيش سراء دولة دا جنانا دا وبدن تلياشي دمان marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aad qiimaha u leh ee lagu caleema saarayo ama aan ilaahdo lagu shaacinayo murashax nimadiisa madaxweyne Cabdi Dheere sida lagu ugu codeeyay anaga baarlamaanka gacan taag leen fiirnayna majority aad u codka ku siinay anaga waa ku siinay maadaama abwaanka uu ka saxiixay in lagu codeeyo anagana waxba kama qabno بعد الصحافة ده يجودهان سلامة إسلام يعني يقول سلام يا أنه لما انت كسو غيب بشي هادنا وغم هاد علينا ينو سيدة ديران حرمضة له أباب الكفي عن له إنان مرخاتي قل كرنو قنو حفلة دان ما انت حرموت كأوكي هاي مدحوينيه وحكسو لسي قل مدوك oo haatanna anaga naga mid ah baxdeena inkastoo dhinaca ciidamadan ay tirsanayaan mudane Cabdi Xasan Cabaale Cabdi Qaydiin oo haatanna dastuurkii hadii lagu kala bixi lahaa iyo hadii kala bagacanta noo haya mudane yar iga raali ahaada hadii aan xogaa yar aan si taraarxane oo aan talax tago saaxiibkay ii la yuuso magrafoonka ku soo boodine maama maanta kaliya wax ii tari doonto oo mudug aan ka helayaan rabaaye inaan ka faa'iideysto in adeeg waa raasumaale ugu maanta oo kale umalayn maayo maamayihii wax badan anaga laftirkeena aan eednay ee afdaboolan dahab inaysan boos uga banaanin meesha marka si kastaba ahaatee galmudug waa laga taariikhiyay qof qof baa looga hadlay dadkii wax badan ee dhexgalayne sida taliya indha qarshe oo hadda ka hadlayay waa la qabnaa maxay yeelay ahlu maka adra bishicaabiha asiga mudug ka yimid anaga inay mudug iska soo fiicnaanayso haddii iyada fiicnaatana soomaali ay fiicnaan doonto nabaddana markaan ay soo dhawaatay saddex arrimood ayaa ka shidaal qaatay waa mare baarlamaanka soomaaliyeed waxaa qur-aanka noo akhriya nin saaxiibkeena reer muduga oo geesay la yiraah geesay maalintuu maqan yahay nimanka qur-aanka noo akhriya way bilaabayaan way dhammaynayaan saaxiibkay seeraar ayaa ka markhaati ah laakiin geesay rubuc saac oo wacdi ayuu noogu daraya ilaahay ka cabsada war sidan maaha adduunya waa laga tegayaa markaasaa waxa lii aboo haddii bareed mudug maanta allaha laga cabsado ay leeyihiin adduunya markaa inay soo toosayso meeshaasaad ka garanaysaa haddana waad arkayseen oo meesha inta soo istaagaysay inta uu jeneraal yuusuf indha cadde uu dadka u wacdiyey min wacdiyey male isagaa khatimay halkaasna mudanayaal anaga reer mudug horta warkooda nagu soo hormaray laakiin barashadooda nin walba intuu ka bartay ayuu hadli karaa ayadoo la leeyahay reer mudugaa ha ayagana ka allamagan la'aantoodana ka allamagan nin walba marka reer mudug oo maanta degan koofar weliba dhulkan xaalkiisa allaha og yahay barasho ayuu uga baahnaa annaga dadkii barakamaleydii markay timid sagaashameeyadii yaan wax ku darsanaa yaan wax ku darsanaa lays wada yiri aniga nin saaxiibkayga sheekh jaamac la yiraahdo waxaan niri xaaladan dadaanan dadow dad ma tahay wax laguma darsan kare rag ku dhicin kara waxna ku dhicin kara wax lagu darsada annaga wad ogtiin saaxiibkayga sheekh jaamac reer mudugan wax ku darsan
waana ku liibaan balse laakiin raga sheekh jaamacan uu qabsadayo min marhuuma oo walaal abdi ahsan awala qayb diidi ay rag aad saaxib u wada hayeen mawlid macaan liijir ayaa naga fajiyay ragba waxay leeyahay sheekh jaamac miyad dhirtan waa nin shiidla ah oo reer jowhar ah mawlida wuxuu yiri ha ana bakalaalkayga ilma adeerna aanahay rakhayl guud le aw umaray degan waliba raaser war adeer uu naga daalay sheekh war mawlida uu naga daa ma idinka jaamac la baxo way maano diiday way war naga daa jaamac lama baxay heemaano sheekti jaamac daa anaga la baxna maxa dhibaa wulee anaga baa inaadan la baxayna hadaba ma ku sheegaa wiiri goorsan jaamac la baxna ha markii cida aweys la baxdi aanu kan la baxna marka hadreer buduk iyo anaga istaxgalka in waxaad ka dareemaysan nin reer mudugo aweys la dhahayo iyo nin anaga oo jaamac la dhahayo marka halkaas aan ku mataanaysanahay waadna ogtihiin oo meelo far badan oo haddaad maanta aad si tixraacdaan islaan reer afgooye ayaa waxay maqashay meeshii inta asluubta iyo inta u dhexayso ee ay ahayd maartay la dhihi jiray tabeelaha sheekh ibraahim asluubta oo maalintii la leeyahay meeshan baabuurta afgooye laga soo raacayo galmudug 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 galmudugna intaa ka taala ay tihi tabeelaha sheekh ibraahim iyo asluubta intu dhexayso waa yiri ameena limbi yaa yiri inta maguurta baal gurbiy iyo adiga heli waaray aad wareegayso ayaa meesha la camiray way meeshay soo galaan waa barakaysan tahay waxaad leedahay meeqsana la deganay runtii horta in wax laga barto mudug waxay ku jirtaa faa'iido ballaaran soomaalina waa sidii loo sheegay meelaynan ayaga ku jireen maba nuuraysaba saaxiibkayga xasan cadde ayaan ingiriiska ku arkay xasan cadow haye ii waran caafimaadkaada haye anigu xaafadan baan deganahay uu yiri waa saaxiibkayga wariyaha meeshaan da soomaali kebal madax ka ah haye xaafadiina magaceed wuxuu yiri cadaado haddana london iyo cadaada wallaahi waxaan ira hadday reer mudug joogi lahaayeen 1884 ingiriiska dhul soomaali uu leeyahy dad maba siyaakiisa la qaadala zambian tagay haddana lusaka gooray galabtaysaan wareegayna waxaa yidhi xaafadda soomaalida la idin geynayaa sidiina loo waday xaafaddii soomaalideena la geeyey xaafaddan magaceeda ceelasha biyaha ayaa marka adduunyada ninkii gurigiisana kala sooro rag dheh ninkii guri kale kala sooran rakaroni dheh oto reer mudug inay wax ku soo dhiciyaan maahane hadday ku dhacaan xataa waxooda wax dheeflad ka sugaysa adig wax unbaad ka sugaysa kuma gaajoonaysid agtooda si kastaba ha ahaatee annaga hadda gobolka shabeellaha hoose xildhibaano badan ayaan meeshan aan ka nimid maadaama jaanis fara badan oo annaga aan bixinay reer mudug oo laga bilaabo ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo hadda galmudugtii oo cusbayd iyo ilaa iyo gobollada hadda ninkii lafta gareena wuxuu yeey madaxweyne abdibeer insheek kumiin hagdoaaaadiga waxaa laga sugu hayaa madaxweyne abdibeerow cala laaqal wasiirka beeraha xataa inaad koonfur galbeed u dhaftido annagana si hoos aan kugu sheegaynaa koonfur galbeed oo dhan yaysanba ahaanine shabeellaha hoose sigaara ugu roono waxaa yeel mucaamilka meeshuu ku badan yahay dadka ay sida fiican aad isu dhex gasheen oo laysbartay ilaa iyo wagii sagaashameeyadii iskaba iloobay xataa taariikhdii la dhihi jiray swil marka la doonayay tuulada aniga aan ka imid mareerey iyo sabiid yacaan oo la yidhaahdaa maraan taariikhda qoraya swil maxaad ku heesi jirteen aan yidhi markaasay waxay yidhaahdeen cali nuur ninkii caay iyo cabdilaahi ciise carabkaan ka goohaynaa cadowgaayna waaye waadna ogtihiin deegaankaasi
waa meesha uu ka soo jeedo gudoomiyihii SYL Sheekh Cabdiqaadir Sakhauddiin Khaliif Huudow Macallin intaasoo dhan marka haddee cidda ogaada qaaraanka haddale ma isku darsanayne hore uu soo jiray ha la xoojiyaan idin leenahay wasiirka beerahan iska diyaariya